كدي مركي مالين تشالي ونوحيد مركي عيدان كدم دمسك سومالي لان اي فليين ميد كميدا حول غلادي وقوات كا اي غلان اي واحا مركي وقوري سارين تاكا حدي سمر كان فافاين كسي ورباين تا دكتور محمود حاشي علي وهاهو قاميه اسلا حول غلقاسي ساقن كلاسو قنا اسلا حفيز كيسا بلنا وقوران دكتور سودا اي حول غلقاسي طالي طالي حلا اي كود ويد كودي يسد احيا فرطان منيد اي عيدك دب دمسكو وحيو بحين حول غلبت بعد النفات degmada maxamuud heebe xafada jamacay weyn muhiimsan ayay ahayd in naf la badbaadiyo ciidanka dabdamiskana shaqadooda koowaad ay tahay badbaadada nafeed iyo badbaadada maal waxa loo yaqaan safe life and property and humanitarian service marka ruuxanta hawlgalkaasi oo adka waan ku guuleysanay ilaahayna waan ugu guuleeyay shaqadeeda koowaad aan u taagnay waxa inaan naf badbaadino xeelad kasta iyo farsamo kasta iyo aqoon kasta oo isticmaalayno waa heerka ugu sareeya aan wax qaban karno waan waadigsanaa runaantii howlgalkaasi qabkaas uu dhacay hadii aan kaga jawaabo sideed askari iyo aniga howlgalka hoggaaminayay baa qayb ka ahayn qaabkii aan riskiga ma badbaado u sameyno wuxuu ahaa waxaa la adeegsadaa qalabo loogu talagalay xilliyada badbaadada tusaale ahaan hadduu qofku ku jiro biyo hadduu ku jiro guryo dumay hadduu ku dhex jiro meel gubanaysa iyo hadduu ku dhex jiro kiiska shalay tolo dhacay oo ah suuli cabirkiisu 10 mitir ku dhow yahay marka salaambaan ku dhaadhicinay anagoo ilaalinayna in dhibaato hore dhacday aanay dhibaato sii raacin oo qofkiina ilaalinayna ka taxadireyna ayaanu waxaanu sameynay inaanu salaanka ku dhaadhicino 10 mitir aha gudaha suuliga askari ka mid ah ciidanka dabdamiska qaranka caasimadda Hargeysa gaar ahaan oo magaciisa la yiraahdo Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaan gudaha u ridnay isaga ayaa gabadhii soo kiciyay isagoo isticmaalaya farsamada badbaadada ayaan dibadda noo keenay ciidankuna runtii hawlgalkaasi wuxuu ahaa hawlgal aad iyo aad u cajaayib badan iyaguna diyaar bay ahaayeen uu ahaa ka fardaalay oo aad iyo aad u daalay dabadna ay taas ugu wacnayd in qofka markii uu ku dul istaagay miisaankiisu xamili waayeen u hayo dabadna uu gudaha ugu dhacay muddo 3 minit 4 minit meelahaasna aan runtii ku gaadhnay iyadoo ogtiin wadanka dad jaamka uu yahay iyo wado xumada ka jirta xaaladaha jirana ay naxanibiyaan iyo baabuurta runtii markii aan markaa tagnay waxaan ugu tagnay gabadhii oo miyirkeedu joogo marka qofka bilaadanka xaalada noocaas ku dhacaana uu miyir doorsoomi karaa dhaawac baa soo gaari karaa wuu jabi karaa waxa la yiraahdo xangulado dhaawacanta qofka ku iman kara alxamdulillaah rabbil caalamiin inta midna ma imanin gabadha miyirkeedu uu joogay dabeedna isbanbaanintii aanu askarigunu waa hadaan isbanbaanin karin way adkaan lahayd in la soo saaro muxuu ahaa fursad ay siiseen inaan bulshada ugu diro fariin maalin walba guryahaanu tagna waxaan ugu tagnay caruur yar oo dusha lagaga xidho waxaan ugu tagnay dad waaweyn oo salsaada ku xidhan waxaan ugu tagnay dad xanuunsan iyo xagga mentalka ka xanuunsanaya oo halkii si wanaagsan loo daryeeli lahaa cusbitaalka waalida loo geyn lahaa proper care iyo proper assessment kuu baahnaa la sameyn lahaa runtii aan helin oo inta guryaha dusha lagaga xidho dabadna hadduu doono waa qof xisgiisa maqan yahay isaga dabkii abuuraya arrintan ayaa muujinaysa in keliya ciidanka dandumisku aanay u dhisnayn fulinta howlgallada la xidhiidha daminta guryaha balse ay ka qayb qaadan karaan howlgallo kasta oo adag isla markaana lagu badbaadinayo shacbi oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.